بسم الله الرحمن الرحيم كلام عن صاحب يا المجيء جوا عباس حسين موسى كسر دوادا قطب هذا أجوا وين ورك عالم كاي مستقبل تي في وحلق عنو كلا دعوتنا رئيس الوزراء هراء الصومالي علي قليف قلير أمان تأسقرا لوجو سمية مقالة مقدشة يدو مسؤولية كتسن دولتنا أي كقب قلنا أسك مرحون كا وسير كريمة جوده هي دولتها حسى أهير شبل أو شجع إن مدحوين واره وسن ديدنين إن دارشنا مع ملك أي وقت جدا كنا عضو kenyo ciidamo lagu tababaray xaaladda coronavirus oo soo dirtay Soomaaliya ciidamada booliska beledweyne oo goob fagaaraha ku gubay qamri shalay ay gacanta ku dhigeen oo loo soo waday magaalada Muqdisho qodobadaas oo faafasan goor dhow u diyaar garoobay isku soo noqdo naxa saaxiibayaal ku soo dhawaada qodobada aan idin soo gudbinay oo faahfaahsan Allah uu naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliif Galeer ayaa maanta asqarin loogu sameeyay magaalada Muqdisho iyadoo askiisa ay ka qayb galeen mas'uuliyiinka tirsan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ehelada marxuunka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Liban Maxamuud Sheekh ayaa faahfaahinta warkan inoo haya qamisiya ay ahayd markii ay soo yeertay geerida Allah uu naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Qaliif Galeer akaas oo ku geeriyooday magaalada jigjig ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya madaxda ismaamulka Soomaalida ayaa sheegtay marxuum Cali Qaliif Galeer uu geeriyooday xanuunka COVID-19 inkastoo markii hore la sheegay in xanuun ku soo booday uu geeriyooday aaska marxuumka oo ka dhacay Muqdisho ayaa waxa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Roble masuuliyiinta labada gole iyo dad u badnaa ehelada marxuumka mas'uuliyiintii ka qayb gashay aaska ayaa ku dheeraatay ka sheekeynta taariikhda Cali Qaliif Galeer iyagoo tacsi u diray ehelada marxuumka iyo dhammaan ummada Soomaaliyeed halkan waxaan ku tacsiyeen madaxweynaha ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya professor Cali Qaliif Galeer Soomaali weynin qowjada oo aad ugu weyn ayaa waxa weey ka geeriyooday Ilaahay waxaan uga barinaa Soomaali Ilaahay samir iimaana ka siiyo qoyskii iyo caruurtii eelku ka tageyna samir buuxna Alla ka siiyo marka haddana waxaan u taaganahay haduu Alla idmo aaskii ra'iisul wasaare aan yale Soomaali oo dhan balka say joogan ra'iisul wasaare hore galeer oo dhawaan geeriyooday imikana aan u joogno runtii aaski qaran waxaan leenahay inna lillahi wa ilayhi raji'un wuxuu ahaa rudin haliyeeya rugcada siyaasadeed oo qayb kala duwan oo dowladahiina soo maray Soomaaliya taariikh kuleh waxaan leenahay ilaahay uu naxariisto jannadii fadlan ilaahay ha ka waraabiyo runtii waa la tabi doonaa runtii meel kasta waa laga tabi doonaa insha Allah khair baan u rajaynaynaa waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto Cali Qaliif Galeer ayaa soo noqday ra'iisul wasaarihii Soomaaliya intii u dhaxeysay Oktoobar 2000 ilaa Oktoobar 2001 sidoo kale marxuum Cali ayaa soo noqday hoggaamiyihii maamulkii burburay ee qaatumaysteed wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweynaha maamulkaasi uusan diidanayn in doorashada maamulka Hirshabeelle ay waqtigeeda ku dhacdo wasiirka arrimaha kala duwan ka hadlay wareysiisiyo mustaqbal waxa warkan inooga diyaarisay Nasriin Maxamed Ibrahim wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo la hadlay mustaqbal ayaa sheegay inuu aad uga xun yahay warar uu ku sheegay been iyo wax aan raad lahayn oo lagu faafiyay baraha bulshada kuwaas oo ku saabsan habraaca doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle Caadle oo sheegay inuu dhamaaday muddo xileedka hay'adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa carabka ku adkeeyay in odayaasha dhaqanku yihiin salka iyo aasaaska dhismaha Hirshabeelle sidaasi awgeedana ay iyagu kaalin weyn ku leeyihiin doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle arrimo beriyahan wareeriyay shacabka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Hirshabeelle oo social media ee wareegaya ayaan waxaan rabaa waxa sida saxda ah inaan la wadaago in shacabka adoon noqon lahaa midka Soomaali doon noqon lahaa midka Hirshabeelle waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo doorashada ama dib u dhisidda Hirshabeelle labaad oo teemkeedii ama waqtiga uu lahaa oo dhamaaday
haddana loo baahan yahay in shir shabeelle labaad in la dhiso hadii Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rabaa horta inaan u cadeeyo in shacabka shir shabeelle oo la wareeriyay inaan u cadeeyo horta sida uu noqon doono hadii Ilaahay ka raali noqdo, in habraaca dhisidda dowlad goboleedka shir shabeelle. Waxaan wada ognahay baarlamaankii hore waxaa keenay oo soo xulay dhaqanka. Dhaqanku waxa sida loo ogyahay waxay wakiil ka yihiin buuxa ay ka yihiin shacabka, oo ayaga ayaa kalsoonidooda si ayaa gacanta ku haya. Marka wixii duubabku ay sameeyaan iyo dhaqanku waa wixii shacabku wax uu sameeyey waa ayaga ka wakiil ahaa. Xildhibaano ayay keeneen, xildhibaanadii ayagu ay soo saareen waxay doorteen ama ay ogolaadeen golaha fulintu in ay 4 sano oo inta ayagu ay joogaan ayaguna ay shaqeeyaan. Mandate-ka hadda waa soo gabagabowyay. Waxaan rabnaa marka inaan idin sheegno marka ugu horeysa wuxuu ka bilaaban doonaa hadii Ilaahay ka raali noqdo habraaco in loo yeero dhaqanka meel kastoo uu joogo, lala hadlo geed walba iyo goob walba loogu tago, lana dhageysto afkaarta ay qabaan. Anaguna wax aan rabno ka wasaarad ahaan inaan sheegno oo niraahdo qaabkaanaan rabnaa, war adinkana taladiina waxay ah noo sheega. Markii talooyinka dhaqanka lasoo aruuriyo, in markaas loo gudbo dhanka siyaasiyiinta oo ayaga door weyn aan ku lahayn, doorka waxaa iskale dhaqanka iskale, in aan niraahdo warramee xaaladda sidaan waayo, waxaan rabnaa shir shabeelle in aan dhisno oo shir shabeelle tuu la dhiso. Dhaqankana warkii waa gaarsiino waa ogyihiin, waa la dhaqaaqi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad ka soo qayb gashiin dhismaha shir shabeelle. Dowlad goboleedka shir shabeelle ayaa isku diyaarinaysa dhismaha hay-adaheeda markii labaad, hase yeeshee waxay wajahaysaa caqabado u baahan xal u helid, kuwaasi oo amnigu ka mid yahay. Shir shabeelle ayaa la aasaasay Oktoobar 2016, waxaana madaxweynihii koowaad ee dowlad goboleedka loo doortay Cali Cabdullaahi Cosoble Oktoobar 17, 2016. Hase yeeshee xubno ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka shir shabeelle ayaa sheegay inay xilka ka qaadeen Cosoble Agoosto 14, 2017. Sidaasi awgeeda muran dheer kadib, baarlamaanka ayaa Maxamed Cabdi Waare waxay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha bedelaya Cosoble September 16 sanadkii 2017. Nasriin Maxamed Ibraan, Mustaqbal Media. Dowladda Kenya ayaa ciidamo u soo dirtay Soomaaliya, kuwaasi oo tababar qaatay xilli adduunka uu ka jiro xaaladda xanuunka COVID-19. Faahfaahinta warkan waxay noo hayaa Mowlid Macalin Aadan. Taliska ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaano KDF ta ayaa diyaarinaya 600 ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ku biiraya cutubyadooda qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM. Sida uu qoray boga Bolsa Life, askartan ayaa noqonaysa dufcadii koowaad ee lagu tababaro xaalad ay jirto aafada caalamiga ah ee COVID-19. Waxaana tababaray saraakiil British ah sida ku xusan warbixinta. Safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in daabulitaanka ciidankan ay xoojinayso nabadda, xasiloonida iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Waxaana lagu tababaray saldhig ku yaala ismaamulka Zamburu ee dalka Kenya. UK waxay xiriir qoto dheer oo muhiim ah la leedahay Kenya. Waxa aan ka taageeraynaa shaqada ay ku hormarinayaan nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yiray qoraalka safaaradda. Inkastoo ay dhimis ku socoto sababo ku aadan dhaqangelinta qorshaha kala guurka ee dhigaya in Soomaaliya la wareegto ammaankeeda, tirada ciidamada Kenya ee ka diiwaan gashan AMISOM waxa ay dhan tahay 3,664 askari. Waxaan kaloon la shaqaynaynaa midowga Afrika si ay isugu dhisto iyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, una hesho awood ay kaga hortagto, ku maarayso, kagana jawaabto colaadaha qaaradda, una xoojiso awoodaha dowladda ee ay ku taakulaynayaan ciidamada sida Kenya oo door ku leh midowga Afrika ama howlgalka nabad ilaalinta qaramada midoobay sida AMISOM. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Nairobi. Si kastoy ahaato, walow caafimaadkooda la hubin doono ka hor socdaalka, maadaama weli Kenya ay ku jirto xaalad u muuqata
mid qas ah oo COVID 19 ka dhalatay ciidamada cusub waxay waxyeelayn karaan kuwa ay ku soo biirayaan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Hawlgalka midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa cadeeyay bilowga faafitaanka xanuunka coronavirus in aysan jiri doonin ciidamo ka tirsan AMISOM oo isbeddel lagu sameynayo ama dalka la keenayo si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka adduunka aafiyay ee coronavirus. Mowlid Macallaadan, Mustaqbal Muqdisho. Warka habeen ee Mustaqbal oo aniga Cabaas Xuseen Muuse ah, Maxamed Jiiro Sharmaakana oo dhinaca kaamirada inoo haya saaxiibayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono warka mid ka xiga, badbaadaan. Maxamed Jiiro Sharmaak, magacaysa xamiya.